halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-ka ee nuxurka wararka waxa sidoo kale naga daawanaysan page-ka Facebook-ga fadlan soo booqo bartaana YouTube-ka hadii aad naga socoto barta page-ka ee Facebook-ga madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo oo galaangalkii ugu xoogganaa sameynaya ayaa waxaa looga adkaaday baraha bulshada iyo warbaahinta dawladda intaas kadib waxaa si markaasi aan xishood lahayn oo dhardhigasho ah baraha bulshada kaga soo muuqday oo qoraallo kala duwan oo isdaba joog soo dhigaya oo dhamaantood qariska toornimo ah gudoomiyaha ku xigeenka maamulka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardeere Cali Yare kaas oo lagu magacaabo Cali Jeeb ku jire saaxiib dhowna la ah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa hadda soo baxaya xog sheegaysa in xilka qaadis lagu sameynayo oo xaaladiisu ay tahay allow sahal maxaa ka jira in shaqo joojin lagu sameeyay qudhiisan oo loo diiday in uu galo xarunta dawladda hoose ee xamar waxaan idin soo gudbi doonaa tafaasiil arrinkaas la xiriirta wadal hadii eeba uu raali ka ahdo barnaamijkan waxaa sidoo kale kugu soo gudbi doonaa Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ma sii eegan doonaa talaabadan sidee ayay suuragal u tahay in Rooble Cali Yare uu xilka ugu qaado sharci ma tahay xog arrinkaas la xiriirto ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan hadii eeba uu raali ka ahdo daawadayaal CBB waxa ragga loogu yeeray ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku taageeraya baraha bulshada ayaa hadda waxay isugu soo hareen saddex qof oo kale ah Cabdirashiid oo ah xafiiska warfaafinta agaasinka ah ee madaxtooyada Cabdinuur oo agaasimo ku xigeenka filo Soomaaliya ah iyo Cali Yare Cali oo gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Farmaajo oo magacaabay soo dhawaada daawadayaal warbixinada ayaan isudul istaagi doonaa hadii eeba uu raali ka ahdo balse hadii aad nagu cusub tahay waxaan kaa dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanayso ee nuxurka wararka muuqaalkan saaxiibada la sii wadaa qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtida leegtu waa muhiim ee hilmaamin daawadeen madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa waxaa waqtigan uu muuqdaa in si aada loogaga adkaanayo baraha bulshada waxa uu si aada kala kulmayaa culayso waaweyn dhanka warbaahinta maadaama warbaahinta ku hadasha afka dawladda uu si aan ganbasho lahayn ula wareegay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday maxamed cabdullaahi farmaajo uu markaasi lagala wareegay oo u gacan gashay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble sababtaas ayaa loo aaneynayaa in uu mas'uul ka yahay agaasimo ku xigeenka aarada wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala kaas oo saaxiib dhow haatan la ah madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaadayna ka furtay kuna biiray ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble rooble ayaa la taliyaal gaar ah ka dhiganaya xubno uu ka mid yahay Al-Cadaala Al-Cadaala ayaana tabahaas ka shaqeynaya in wasaaradda laga mamnuuco warka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale kan hore la baahinayay in admiinadii beejishka ay awoodda u lahaayeen xubnaha ka shaqeeya filo Soomaaliya lagala laabtay isla markaana ay markaasi tahay in ay si aada halkaas ugu jabeen. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo dhowr fursad haysta ayaa ka faa'iideysanaya arrinkaas iyadoo taas ay jirto ayaa Cali Yare Cali oo ku magacaaban gudoomiye ku xigeenka maamulka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir waxa uu sameynayaa dhowr tab oo qariska tuurnimo ah waxa uu si maalinle ah ama saacadle ah u soo dhigayaa bartiisa Facebook-ga warar iyaga qudhoodu si aad isku duqeynayo waxa uu waxyaabaha la yaab kale uu soo dhigaya kamid ah inuu yiraahdo dalka waxaa madaxweyne ka ah Farmaajo taas oo muuqata in xaaladu ay ku xun tahay oo ay la'yihiin meel ay u cirsadaan sida awgeedna ay raadsanayaan ama ay dalbanayaan geed ama derb ay cuskadaan arrintan ayaana sii muujinayso xaaladda cakiran ee waqtigan ka jirta dalka tallaabooyinkan dhammaantood waxay u muuqdaan kuwo sii halis gelinaya xaaladda guud ee dalka sida ay wax naqan doonaan lama ogo laakiin Cali Yare
waxa dagaalka baraha bulshada ku soo haray isaga iyo sidoo kale xubno kale oo kooban oo ka mid yahay agaasimada ku xigeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdi Nuur Maxamed Axmed oo si aad ah ula dhacsan siyaasadda madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahna xubnihii sida aadka ugu ooleeyay haatana si aad ah u garab taagan Cabdi Rashiid Maxamed Haashi oo ah agaasimaha warfaafinta ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu bixinayaa juhdi waliba oo la xeer sidii warbaahinta aan looga adkaan lahayn iyadoo taas ay jirto ayaa calayara waxa uu galayaa faawlo ah markaasii qadaad saad u tiro badan sida ay naqdiyaan dadka markaasii siyaasadda oo darasaahin calayara cali ayaa waxa loogu magac daray idaacada wareegta taas oo muujinaysa in xaalkiisa iyo shaqooyinkiisa ay yihiin kuwa aan fadhin Ra'iisul Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaatay go'aan macquul ah kaas oo shaqo joojin loogu sameynayo. Shaqo joojintan uu sameynayo Ra'iisul Maxamed Xuseen Rooble ee calaamad ka dhana waa mid si aad ah dadku u daneynayaan oo isoo dhaweynayaan waxa aadna arkaysa in qoraalada uu soo dhigo ay si aad ah u naqdinayaan dad fara badan kuwaas oo ka soo horjeeda isla markaana ku dhalinaya siyaasad xumadiisa iyo in uu yahay shakhsi markaasi oo u muuqdo qof inuu u dulleysan yahay ama markaasi uu danihiisa gaarka u hoos tagayo Ra'iisul Xukuumadda Xilgaarsiinta ayaa qaadaya tallaabooyin dhowr ah oo la xiriirto shaqo ka joojintaas cali yare sidoo kale xog kale oo aan helnay ayaa sheegaysa in xarunta dawladda hoose ee xamar laga dhigay warqad taas oo lagu joojinayo ama loogu diidayo in gudaha uu galo Cali yara Cali ayaa waxa uu markaasii noqonaya shakhsi dagaal aan ganbasho lahayn kara kulmaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Umar Maxamed Maxamed Umar Finish. Umar Finish ayaa waxa uu yahay shakhsi si aad u faansan gadgadoonka siyaasadda waxa uuna raadinayaa farsamooyin uu isku badbaadiyo waana midda uu hadda sameynayo ee Cali yare marka lagu quus goynayo. Cali yare ayaa waxa dhici karto in uu qaado tallaabooyin qar iska tuurnimo ah oo ay dhici karto inuu isku dayo awood ku muuqanin ama awood u adeegsi ciidamada halkaas jooga ee raadada ka haya xarunta dawladda hoose ee xamar balse waxaa la hubaa in halkaasii uuna wax awood ah ku geli karin xilka qaadistiisa waxaa loo marayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya taas oo ay hoos tagaan inkastoo sanadihii dambe uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax waliba awood ku muquuliyay oo qalinkiisa uu ku soo koobay Ra'iisul Maxamed Xuseen Rooble oo qodobo dastuuri ah u heli doono xilka qaadista iyo magacaabista arrinkaas ayaa waxa ay warar ku sheegayaan in marnaba aanu ka labalabayn doonin Cali yare ayaa tani waxa ay ku noqonaysaa dhaawac xoogan waxaana ay sidoo kale isoo taraya xubnaha kale ee Rooble uu doonayo in meesha uu ka saaro si markaas loo dhimo awoodda madaxweynaha mudduxeedkiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee xafiisada kala duwan ee dawladda Cali yare ayaa kol hore waxa uu si aad ah u daneynayay in uu u tartamo kursi ka mid ah kuraasta baarlamaanka dawladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka imaanaya deegaanada maamulka galmudug gaar ahaan kursiga waqtigan uu ku fadhiyo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dawladda federaalka ah ee Soomaaliya Cali yare Cali ayaa hadda wuxuu u muuqanayaa mid saaxadda ka sii baxaya haddii tallaabadan uu qaado Ra'iisaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble dadka ayaa si aad ah u naqdiya qoraalada Cali yare waxa ayna sheegaa inuu yahay shakhsi markaas aan go'aan lahayn oo u muuqdo in uu qof markaas u dulleysan yahay ama uu isku hoos dhigayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tallaabadaas ayaa lagu tilmaamay mid aan la aqbali karin sidoo kale waxa uu weerar aan ganbasho lahayn oo mas'uuliyadda uu hayo si aad u dhaawacaya maalin waliba uu ku qaadaya Ra'iisul Xukuumadda Xilgaarsiinta xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale shakhsiyaad walba uu ku tuhmayo in ay diidan yihiin siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Cali yare Cali hadda waxa uu wajihi doonaa xaalad adag maadaama ay ishayaan Ra'iisul Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble daawade barnaamijkan
wuxuu kaga imaanayaa oo aad ka daawanaysaan barta aan kuleena YouTube-ka ee nuxurka wararka hadii aad nagu cusubta nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiran fadlan subscribe noosar halka aad naga daawanaysaan